kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono garyaqaan xasan maxamed xasan diri oo aan kula kulmay magaalada linshobin ee waddanka sweden garyaqaanku wuxuu ka mid yahay aqoonyahanka ka soo jeeda magaalada buurami ee xarunta gobolka awdal oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dowladda ka waday master balan ama qorshe magaaleed qorshe magaaleedkaasi ayuu jecel yahay inuu ka hadlo horena uga hadlay ugu horeyn kusoo dhawo wareysigan gaarka ah garyaqaan xasan ee aan kaa qaaday iyo telefishinka bisha t v taariikh nololeedkaaga oo koobanna noogu sii darin waad mahadsan tahay walaal bulsha t vna aad bay umahadsan tahay waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadka codkeenu gaari doono inay dhegeysanayaan mayna daawanaya xasan ahaan waxaan walaal ka yimi magaalada boorame oon ku dhammaystay waxbarashadaydii dugsiga hoose dhexe sare dugsiga al aqsa oon ahaa ardaydii ka baxday 2006 intaas kadib waxaan galay jaamicadda camuud markii dhowr sannaan dhiganayana oo aan ka soo baxay halkan aan imiday halkan waxaan ka bilaabay barashada cilmiga sharciga gaar ahaan shuruucda ganacsiga oon dhammaystay ka qaatay shahaadada masterka 2020 arrimaha commercial and business law kuliyadda la yidhahdo ama kuliyadda qaanuunka shuruucda ganacsiga waxaan jecelahay inaan iftiimiyo wax ka sheego qorshe magaaleedka lagu sameeyey magaalada boorama oo aan doonayay inaan iftiimiyo si gaara uu isku dultaago maxaa ka qaldan maxaa dadka ka qaylsiiyey qaladaadka aan ku sheegi karaa waa 2 nooc kuwa technicala oo farsamo iyo kuwa sharci kuwa farsamo waxaa ka mid ah in wadooyinka la sameeyey kuwa caqliga waafaqsan kuwa caqli gal aanay ahayn waa wadooyin 40 mitira laga hadlayaa wadooyin 24 mitira laga hadlayaa wadooyin 18 mitira laga hadlayaa oon dhammaan waafaqsanayn qorshihii hore ee magaaladu lahayd waa wadooyin waa wada xaafadeed wadooyinkaasi aan ka hadlaynaayo weliba maahin highways iyo wax lamid ah khaladaadka kale dhinaca sharciga ku jiraay waxa weeye in qorshahan sida loo fuliyey uu guud ahaanba gebi ahaan baalmarsan yahay shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taalla oo dastuurka ugu horeeyo kow waa in golaha deegaanku dalbado ee degmo kasta ay haddii ay u arkaan in degmadoodu baahi ay u qabto in loogu sameeyo nashqad deeto golaha deegaanka lagu soo cesho naqshadii iyo qorsho ah iyagu markay naaqishaan kadib ay soo saaraan ugu dambeyn ay dadkiina la tashadaan dhulka lahaa ay saameynaysay ay soo saaraan markaas qorsho kadib la implement gareeyo oo la fuliyo laakiinse fulin hal mar kor ka imanaysaay caqligal maaha waxaanay ka hor imanaysaa dhammaan shuruucda dalka u taalla ugu weyn yahay dastuurku qodobka 20-aad ee dastuurka soomaaliya wuxuu sheegayaa lahaanshaha hantida gaar ahaaneed waxaynu qaadanay nidaamka raasamaaliga ah ama capitalismka waxa weeye dadka ayaa dhulka iska leh dadka ganacsiga samaysan kara oo abuuran kara waa tahay garyaqaan waxaad sheegtay in qorshe magaaleedka ay dadku ka soo horjeedaan oo dhibaato fara badan u geystay marka loo eego gobollada galbeedka iyo gobollada bariga soomaaliland marka la isbarbardhigo idinku waxaad ka qaylinaysaan magaaladiinniyo la qurxinaayo dadka bariguna waxay ka qaylinayaan in laguba soo noqon waayey markaas xaggee ayaa labadaasi ay isaga imanayaan marka loo eego dadka reer soomaalilan wada ahee ku wada jira xadka soomaaliland gobollada bariga dowladdu ma gaadhsiisna oo awooddeedaan gaadhsiinin ayaa la yidhahdaa 2-3 sannadood kadib markaan dib ula soo noqonay xornimadeennii waa karti darro waa gaabin ay xukuumadeenna iyo golayaasheennu ka gaabiyeen inay gaadhsiiyaan ay waddanka ku baahiyaan dowladnimada waxaa kaloo weeye cadaalad darro dadka reer barigu waxay tabanayaan inaan loola dhaqmin sida gobollada kale ee bartanka loola dhaqmay oo loo soo dhaweynin waxaa la istusiyey in dad loo dowladeeyo una ay ahaadaan kama cabanayna haddii aan reer boorama nahay in magaaladeedii la qurxinayo aan ku soxo halkaas waxaan diidannahay in la burburiyo hanti dad leeyihiin oo loo burburiyo si
baal marsan ama waafaqsanayn shuruucdii aynu dhiganay. Waxaan leenahay sharciga ha loo maro, sharciga ha lagu soo noqdo. Anaga dad baa iska leh hantidan. Waa in dadkii lagala tashadaa, waa in qorshe ku meel gaara marka hore la sameeya, waa in dadkii lagu celiya. Kubad la isku celceliya kadib ayaa waxaa ka soo baxa wax wanaagsan. Marka laga hadlayo qorshe magaaloodka ay ka samaysay dowladdu magaalada Bawraami, dadka degan ee magaaladaasi qori horaadka u ah ma kala tashatay? Dadkaasi wax ma ka ogaayeen? Miyaanay iyagu qayb ka ahayn dadka magaalada qurxinaya? Haa, waan kala tashaday walaal. Haddeer waxaan soo joogay dalkii muddo ku dhow 3 bilood. Dad la wargeliyey way jiraan ka hor intii aan qorshaha la keenin ama markii la keenaya aan idhaahday. Dadka la wargeliyey laakiinse ma ahayn stakeholderskii. Marka mashruuc la samaynayo project, any project, wuxuu doonaha noqday stakeholderska dadka ay saameynayso mashruucaas uu saameynayo in lagala tashado weey. Waxaa lagala tashaday, waxaa loo sheegay lagala tashadayaana weliba odhanin. Waa maalin baa loo sameeyey lecture si guudmar ah oo korkaxaadis ah loogu dulmaray. Waa la qalday, looma sheegin saameynta iyo effectska ay ku yeelanayso dhabta arrinta iyo sida ay wax u fuli doonaan. Wadooyin 2200 oo mitir isku jira oo 4420 ah wax la qaadan kara maaha. Wadooyin 40 ah oon ka durugsanayn dhismayaashii magaalada saaran oo la leeyahay waa ring ama waa gool, wax la qaadan kara maaha. Dadkii waa la qalday, dadkii intii loo sheegay xitaa warka la siiyey war sugan oo sax ah ma ahayn. Involvementna ma ahayn la involve gareeyey, wax si degdega loogu dulmaray buu ahaa. Marka loo eego dadka reer awdal ee waxaa jira dad badan oo xukuumadda ku mid ah, waxaa jira xildhibaano ay doorteen, cid ka hadlaysa ma jirto arrintaasi. Ma la odhan karaa waa dad yaroo kooban dadka ka hadlaya magaalada qurxinteeda? Waa su-aal wanaagsan. Xildhibaanaan doorannay wasiiraan nagu metela xukuumadda haba yaraadaane inta badan marka mid iyo laba laga reebo dadkaasi ma dhacdo in matalaad dab ay sameeyaan. Waxaan ku soo arkay dalkii in uu jiro dhaqan consensus la raadinayo oo dowladdu wax kasta oo ay keento la iska wada qaadanayo. Markaa tiraahdo sideed wax u wadaan na lagula yaabayaba lagu odhanaya waxaan lagama horibad lagama dibadduu ka yimiday sheekooyin caynkaas ah. Waxaan arkayay mas-uuliyiin ka mid ah kuwa nagu metela golaha xukuumadda oo leh dhulka waa in danta guud wax loo huraayo wax loo bixiya. Waxaan isleeyahay mas-uuliyiintaasi ama mas-uulkaasi waxaanu ogeynuna ka warqabin in dantii guud dhulkan qorshaysan ama dhulka qorshaysan laga qaado. Beera marka la qorsheynayo dhul baa la qaadaa, dowladda hoosaa la siiyaa, dowladda hoosaa waxay ka samaysaa masaajidii, garoonadii, meelihi caruurtu ku ciyaaraysay iyo wax lamid ah. Danta guud waa la qaaday, waan bixinay. Ma nihin dad diidan bilic ah, ma nihin dad diidan in magaalada loo qurxiyo, laakiinse waxaan diidanahay in la nagu dayo wax aan laga fulinin meel kale. Dadka reer Bawraami ma la oran karaa arrintan ay iminka ka soo horjeesteen ee ah magaalada qurxinteeda iyo qorshe magaaleedka waxay salka ku haysaa in ay diidan yihiin xukuumadda iyo dowladnimada halkaasi ka jirta? Xaasha. Bawraami 1993 waa meeshii lagu sameeyey Soomaaliland kadib dagaal sokeeye. Waa meeshii dowladda rayidka ee hadda aynu haysano laga soo sameeyey. Labadii sano ee ugu horreeyay 1993-1999 dowladda military oo militarized kareysna nidaam dowliyaho sidaas u toosan ma jirin. Laga soo bilaabay 1999-1999 baa la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar oo 5 bilood muddo qiyaastiya ay fadhiyeen ergooyin Soomaaliland oo dhan iskaga kala yimid. Dadkii marti geliyey weeyey reer Bawraami, dadkii sameeyey weeyey heesta calanka tusaale ahaan. Marka waxaa la dhihi karaa Bawraami waa meeshii ama hooyadii dhashay Soomaaliland.
ما جرت إنا كسور جيلان ما جرت إنا ديدينهن لكن صدق طبعا وحا إيمان كرا مركا أركان عدالة ضروين لقدي يقلو إن لو سبلس كرايو إنا إسك عابن سمعيان أو إحنا شورا لا بني آدم اللي ما ده كجرتها وحين تمجالد هذين خصو نغنو وام حيدي بعد تضع أي كان تي يلا تعبان كرو يا تهدن اللي وده كتاعدو and والله أنا وكيف هذي سنينا and حقوق الدستور كنا سيجي حقوق دي سبب الك أي واحد سبب لي ضد دورة أو السجودة جناح سطوة قوية هني ولا يا وحن حساب إنه يسكتينه إن قياسنا عن حساب إنه دول إنتهال لك أيو قرشان يسامي وحن أصاب بعدين لبكون يشان بقول أو تقول ولو كان باص وسامي وباصس أدق صدّن يصدّن متر عبر كوديه لعكتو ده نلا كلاسيس تيمكا صدّن كون إلا يافرتن كون دولار تاسو حوي معنى هيدو إن أيلون تاي هانتي قياس تيدو ده حيسو تدواتن يشان كون إلا بقول تدواتن يشان إلا بقول مليون دولار سامين تلا قالين تالك بوجيستي وقتي جو يمديوا قارما وحلي دتكو عيلة تبعلي سين هي كوفيد 19 سامين تيو أدوية دارن كجيستي وحلي دتكو عيلة تبعلي سين هي سعر برر حركة حقوست وحلي دتكو عيلة تبعلي سين هي أبارو وقتي جاسي بس ومالنا راح يكون بأكتر سعرها هولا هجود ee dawladda hoose degmada boor ma ay ku soo beegeen in ay fuliyaan master planka oo sameeyay dhaqaale burburka intaas leh waqtiyadan dawladdu waxay siiyaan dadkooda cap dhaqaale waxay siiyaan shirkadahooda cap si aanay u kicin dadkooda waxay siiyaan mishaarooyin iyagoo shaqadii su'aalaha la kiisa waxay ugu abaal gudii dadkii reer awdal ee sameeyay ee dhalay soo saaray in waqtiga si xun adag ee lagu jiro ay ka burburiso hanti boqol milyan oo dollar way in qasaaraha kan soo gaaray dadka ma kala hadashan xukuumadda iyo mas'uuliyiinta ee ka soo jeeda gobolka ee xukuumadda ku jiray waan kala hadalay wasaaradda hawlaha guud xukuumadda gobolka dawladda hoose mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan ma nan arag id ama mas'uul ka garaba ama si wanaagsan nola hadla marka laga reebo wax yar waxa saameynta kale ay keensatay baa waxa kamid ah in dhaqdhaqaaqi banking system dhulku ma laha dalkeenu ma laha dadkii waxay lacagtooda gashadaan oo ay ku urursadaan dhulka dhulka la iibsigii baa istaagay haduu dhulka la iibsigii istaagay diski baa istaagay haduu diski istaagay farsamayaqaanadii diska iyo najaarada iyo ka shaqeyn jiray ee ku ceeshi jiray ayaa biil beeray kuuligii baa biil beeray magaaladii oo dhan baa mar kaliya istaagtay horana waxa ugu jiray uga jirayo de ugu biiray intaasi ay intana ay ugu biirtay covid 19 ki abaari iyo server waa tahay in gar yaqaan gabagabadii wareysiga ay ku sii doonahay in maadaama aad xukuumadda iyo qorshaha ay ka wado magaalada boor ee dhalinsan tahay adigoo kamid ah aqoonyahankii Soomaaliland in maxaad ku soo kordhisay adigu aqoon ahaan si xukuumadda si toosan ma ula xidhidayo aqoon ahaan sababta aad ku diidan tihiin waxan oo cilmiyaysan ma la wadaagtay in ardayda ka timaada Soomaaliland ee ka soo baxday dugsiyada sare halkaasi shahaadada Soomaaliland haysata wadankani maba aqoonsanayn totally guud ahaanba waxa aan qaaday aniga iyo nan saaxiibnahay oo reer Stockholm maxay Axmed Askar aan samaynay oo anagu isku xil saaray inaan bedelno arrintaasi oon ka dhigno shahaadada secondary-yada ee Somaliland in Sweden ay aqoonsato
sida ta Soomaaliya loo aqoonsan yahay oo kale. Waxaan la xiriirnay hay'adda tacliinta ama wasaaradda tacliinta qaybteeda shahaadooyinka. Waan ku qancinnay ama isku daynay inaan ku qancinno in ay aqbalaan shahaadada Soomaaliland ee Secondary-da. Waxaan xiriir la sameynay isla markaana agaasimihii guud ee wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada markaasi joogay. Naan saaxiibnahay Axmed Abukar Reena. Si wanaagsan buu noola shaqeeyey isaga iyo wasiirka iyo agaasimaha waxidka imtixaanaadku. Wada shaqeynta iyadaasi waxa ay keentay in shahaadadii Soomaaliland Secondary-da la aqoonsado 75% ilaa 80% shahaadadaas ah. Oo marka ardaydu xaggan ay yimaadaan ay u baahdaan in ay ku darsadaan koorsooyinka Ingiriisiga, xisaabta iyo Swedishka. Ugu dambeyntii garyaqaan, sidee ayaad u aragtaa in xalku ku jiro oo ay isku waafiqi karaan qorshaha ay dowladdu ka wado magaalada Buurame iyo dadku sida ay u qorakaan? Xalku fudud yahay. Haddii la rabo in sax la sameeyo, uu fudud yahay ma adka. Sharciga raac baan leenahay dowladda iyo xukuumadda. Sharciga aad qoratay adigu raac. Sharciguna wuxuu dhigayaa in dadkii uu saameeyey master plan-ku loo celiyo hantidoodii oo lacag aw loo qiimeeyey. Weliba meelaha qaarkood sida xeerka dhulbeereedku uu waqtiyeynayaa 3 bilood ama 9 maalmood gudahood dadka hantidoodii ha loogu ceshan buuxiyo ama dhulbeddel ha loogu sameeyo meel u dhiganta meeshaasi ha la siiyo. Xalku taas weeye waysan ahayn oo xukuumaddu ma celin karto oo awooddaasi ma laha. Ha la fadhiisato dadka dhulka iska leh oo ha la naaqishto maxaa yeelaa, maxaynaan ka fursanayn. Aan hadeer u wadnaa inaan samayno lobbying group ka samaysma wadannada dibadda Yurub iyo North America. Waa arrintaasi u sheego oo la wadaaga. Waxaan joognaa dalalkan aan joognahay waa dalalka deeqdayna siiya weey, international aid-ka kuwa bixiya weey, aid organizations-kan u sheegayna, dalalkan aan u sheegayna. Waxaan leenahay meeshaasi meel shuruuc lagu raaca maaha, waa meel wixii ay dhigatay baalmarta, waa meel dadkeeda khiyaamaysa, waa meel dadkeeda aan si ula wada dhaqmin. Uma hadlayo keliya Buurame, waxaan u hadlayaa Hargeysa, waxaan u hadlayaa Burco, waxaan u hadlayaa Ceergaabo, waxaan u hadlayaa Lascaanood. Ma jecli in laga fuliyo meelnaba oo looga fuliyo master plan si aan waafaqsanayn shuruucda. Intaasi ayaan ku soo koobayaa waraysiga gaarka ah ee aan ka qaadayay garyaqaan Xasan Maxamed Xasan Deri oo aan kula kulmay magaalada Linköping ee waddanka Sweden. Waxaan aad ka daawanayseen telefishinka Bulsho TV. Tan iyo teenu waraysi kan lamid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.